بلدتي حندلو كم إذا وحجرت قبل كتقدر إسلام مركز سنة كتير سنحس بيجا معارض كه ودني أي سيادة وها الله دع ضو اللي هو الرجالي سمان تاو كده عليه مجال دبرعه بلدتي حندلو أي كوي ذي ينو كدم بيه فلك اللي هو الرئي بابور كيسة ما ملاش كل كشيء خبرين كاسيا وشجعين كتير سنة هاي حس بيجا محافظ كه كمية وأنا كن بلدتي حندلو كه الله يارمها ساكا وها أولها أول هاي تيد اللي وده أجي هاي حس بيجا ودني هدي أي أول هايدنا een markii aanu shaqooyinkayagii aanu gudaneeynay iskuulka loo yaqaan Sheikh Ibrahim macallinka haysta oo xisbiga kulmiye ah oo xaq jira ayaa wuxuu diyaariyay laba dacfadood oo laamiga hareerihiisa een aw kala dhigay wax alaala iyo wixii wadaniye ay arkaan halka amni darro ka bilaabay iyo qalqal een dhagxameeyay anigoo gaarigayga wato oo nabadgelyada ka shaqeynayaan soo dhaxmaray waa taa gaarigaygii la burburiyay waxaan u yeeray in maamulihii baan u yeeray oo ila dagaalamay oo ila dagaalamay wuxuu walaal gaarad ka hadlaysa waxaanu adigana ku jarjaraynin een waxaan tagay jeelkii ku xigay October baan tagay xidha baa laygu yiri aniga baa laygu yiri xiya ninka taliya ku xigeenka layada ina shire inan aan dhalay oo meesha yimi oo markuu maqlay abaha baabuurkii baa laga burburiyay yimi ayuu ku riday shan xabadood buu ku riday war wayna kaygi oo aanan soo qabanaya askarti amar buu ku sii yiri dila een waxa aan leeyahay anigoo ag beeldaajii gobolka Togdheer afkiisa aan ku hadlaayo een amniga ha laga shaqeeyo nabadana nin waliba inuu nabada ku nool yahay ha ogaado sharci darradana wadanka ha laga daayo taliyayaasha burco een ka shaqeynaya hawlgale hawsha amniga u qaabilsan waxaan oran karaa saldhiga dhexe ninka haya inta qaybta bariga saldhiga dhexe ninka haya mooyaan nin ku shaqeynaya cadaalad ma jirto dawlad taliyaha qaybta bilayska waxaan ka codsanayaa inuu bedelo xaq buu leeyahay qofku hadduu ummadda u shaqeyn waado oo sharciga ilaalin waado ummadda u dhaxayn waado shaqeynaya iyo taliyaha bilayska een hadaanu meesha joogin saakara meyd baa oo ilaaha burco hadda ma garanaysaan waxaanu leenahay taliyaha qaybta waa u mahadnaqaynaa ummadda reer Soomaaliland ee sida la yaab kale noogu soo baxday ee nala shaqeynaysa reer wadani aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wixii nagu dhaca annagu mas-uul ahaan waanu dul qaadanaynaadoo waa samraynaadoo cidna ka argoosan mayno waxa aan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo nabadda adaa ku noolay iyadu kuguma noola war nabadda ha la ilaaliyo war si wacan ha loo tartamo war edab darrada iyo dhaqan xumada iyo dumarka iyo ciyaalka la adeegsanayo ha iska daayeen baanu leenahay reer kulmiye oo golaha ciyaarta ciyaarta golaha ka tunteeno ha aamineen fartooda iyo kaadhkooda ha aamineen baanu si Yaasir Cabdullaahi ka intelevishinka caalamiga Star magaalada Burco.